waraysan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aan ku yeelanay xafiiskiisa oo aan wax kaga weydinay arinta ugu beega weyn ee qalbi dhagax oo deegaanka looga yaqaan qalbi dhariiq iyo dadka wada aragtiyada cariiriyan ee ka hadlaya saxaafadaha ee majra habaabinaya dambiyada qalbi dhariiq uu ka galay dalkiisa Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Cabdi Kariin uu yahay nin u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dambiye ka galay dalkan uu u dhashay ee Itoobiya isla markaana arintiisu ay u taalo dastuurka dalka waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdi Kariin xaaladda Cabdi Kariin lagaga hadlayo horta marka kowaad waxay isweydiin lahaa Cabdi Kariin waa ayo waa kuma Cabdi Kariin waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay booliiskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaatuu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday dadkana dhibaateeyey gaar ahaan gobolka Doolo uu dhashay gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waaweyn Lehelow Tanood deegaanka Qoraxay Jaral iyo guud ahaanba deegaanka oo dhanba dhibaatooyin badan nogob dhibaatooyin badan ka geystay ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meel una dhibaato ka geystay ma jirto arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taalaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya cidda ay khusayso dastuurka Itoobiya nin hoos jooga weeyaan dowlad dastuur leh oo waxa weeye taqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa weeye taqaanaa ilaalinaysa oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdi Kariin mahtaqaanaa dastuurkaas hoos yaalla iyadayna u taalaa talaabooyinkii mataqaanaa markaas waxa weeyaan dowladda ay ka qaadanayso dhanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya arrinta Cabdi Kariin qalbi dhagax isagoo sheegay inay wataan dan qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeedadoodu tahay inay soo celiyaan dhiigmiiratadii Al-Shabaab iyo Ubo dadka haddaba siyaabo kala geedsan bay uga hadlayaan dad fikra khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdi Kariin bay ka hadlayaan marka waxay isweydiinayaan Cabdi Kariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan kula wax weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ahaata ama Soomaali ha fadhiya dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdi Kariin bay u danaynayaan baa taala saasho oo Cabdi Kariin way ka xun yihiin in wax la yeelo waa maya maya hirin ajenda fara badan baa jira hirino ajenda fara badan oo iskor saaran baa jira qaar waxay rabaan mataqaanaay kursigay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaay iyo waxa weeyaan nidaam waa la isgaranaya wax iska cad weeyaan politiki ka raxsa halkaas inuu wax uga soo dhex baxo ay ka raadinayaan way iska cadahay marka waxa weye mataqaanaa uhin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa uhinaya midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo Amisom iyo Itoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeye talaabada lagaga qaaday qorshaha si Al-Shabaab loo soo celiyo Al-Shabaab baa loo ooyay Cabdi Kariin hortii lama ooyay qaar badan Al-Shabaab bay ooyeen qaar waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weeye mataqaanaa waxa weeyaan yacni maxaan ku rahay dalka Itoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya kuwaasa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood iyagu dad nooca u hadlaya weeyaan madaxweynaha ayaa intaas ku daray in cidda dhahaysa Cabdi Kariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay uga habboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab Cabdi Kariin 77-kii uu dhaawacmay 77-kii uu dhaawacmay ka dhahay waxay isweydiinay nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaa ka xumahay uu leeyahay miya hadduu taa leeyahay shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya hadda jooga ciidanka qaranka ama hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay kaamuu ka hadlo mataqaanaa wax loo qabto kaamuu ka hadlo dhibaatadiisi mataqaanaa qoysaskiisii isagu waa rafaadayaan kaasinuu ka hadlahay shacabka Al-Shabaab ku dhintay Cabdi Kariin uu leeyahay kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay maana qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysiiyo waxaysan waxa weeyaan war Cabdi Kariin markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay Cabdi Kariin waa hal shaqsi weeyaan waxa weeyaan dowlad Itoobiya oo waxa weeye taqaanaa 2000 sano Itoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira uu ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leeyahay waxa weeye taqaanaa de si nabadgelyo ku jira wax kuma taqaanaa ku dhicna ma jirto sanad misanay dastuurkaas wuxuu siiyay buu leeyahay
مركا محل هو ضد الشباب ضد كلا سكان مطهر هذا أي بس سؤال نوع مطهر هذا كاسن سودينه محل هو مطهر هذا ويد إن الدولة دولة دي الصومالي لا يقاني وحوي محل كره هاي وحوي خرمر كشقيريس الصومالي كهنتي أو الصومالي كقرتي إيه وحوي تقنا يعني الصومالي ما تقنا يا عورتي وحوي محكرة هرمك اللي جوية قانية دول دي نوعها بع نقول متي ونسوي عشان إن أقوانا محيو قادم وين وتايجو مدارد وين إن محكرة دول صد دول دي بكرفة ليه وحوي نتوقع أنا عم يسوون ليه يا كرفة ليه ثامر كأنت كفعل فعل كقطان إن يجو اسمه ملان أو دول نتوقع أنا نقولان أو وحوي أنا ملح دول كتم بيان أو استحترامان ملح دول أيه احترام ثلاثة سرعة أساس احترام كله لكن ثانا يمد بيسو oo adduunka faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya ninka Soomaaliga ay waxa uu taqaan Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxan ku rahay taa intuu ka ficiltabo uu deeyay dawlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dawlad waxa weeye maxan ku rahay markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinimo ah inuu helo inuu u mudaharaado waxa weeye maxan ku rahay Al-Shabaab baa u diidanay Al-Shabaab iska dulqaado qabiilad baa u diidanay qabiilad iska dulqaado taas baa inuu ka mudaharaado أعتقدين ما هي متقنعة لكم ده، قطعوا حلاها هاي، إن ديوس كون نقوله، وحويان، واحد كده كان هدفك على الشباب تقولين في الصومال يقول أنت أرضها هاي قلن شبيني وحوي محنكرها أرضها، يقول ما أنت سوق قلن شبي، وشام عدك سوق قلن شبي، دتك وحوي متقنعة سفر كه سوق على، هي سفر كبحية، هي دتك مواحدة فديا، هوتيل ولا فديا يا سعدة، دتك مساكين تي مالك سل الله ينيا. محيدين دكم ويدا أقول لكم دهارات ويدا إيه مقدسه لو قلنا إيه الصومالي لو قلنا إيه يو تكني الله لينه إيه مساجد لو قلنا إيه إلا دباتين إيه الصومالي ده ثا كمان حسان ويا كوي دبده شغل الله هذا يا كوي بده شغل الله هذا ثا سنة كنا حلام وكذا شام به لكن ما لك استطاع لو قلنا إيه الصومالي قرحة ما لك استطاع ثا ما تقنع مركو ده يسوع الله مدهارات ولا ده اللي ما تقنع ثا سمح حق بام يسوع عدالة نيك مواطن كه أغلى عبد كجرة تينا ترى عبد الكريم بقى متقع ناي كم داراي تام حد يقول بيدي إن ده هتها قارك تي ده يهتم كم أغلسه ما حد يقول هذا يهتم بطاله وهذه متقع نا فكر صحة وسليم عليه بقى madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dadka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ku tilmaamay Soomaali galbeed ah ay yihiin dadka eegaya goobta ay joogan oo ah Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dadka dhahay Soomaali galbeed ah waa deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan Soomaali weeyaan laakiin waa dad Itoobiyaan وأنا دكان سومالي دي توبية أو وحوي مركز سبال شوفته كونفور يعني متى قنا كونفور بري أنا برجي توبية أنا هذا المقدسة نقص أكتلك تي سومالي قلبي دواري مركز تاس وافقك كشوري قارة سومالي قلبي مركز هذا مقدسة فلدا أما سومالي أشوفته لكن أنا قدي وحوي محنكر عاد سو مركز أشوفته إن أنا صوفي رسافي عنه وحوي متى قنا حق عنه مركز وحين قنزة إن برجي توبية كونفور بري توبية أما بري توبية ما تقول دين كسمالة توبية يا كنت هلا قاردهان أما خردهان مع كونفور بري توبية أيها ليه هاي لكن هذا ترى سمالة قلبين وأمر كلمة تقرنا إيه سمالة أشوف تقدر جنتها ثانا ما تقرنا إنسان سلوفه مو ومهين أدنك كلام الحونة هيا شجين حرير كي يدرس هنا كرد حي توبية سمالية يقول به شيء سهرة واي وضجلين مدحري هرة دولة سومالي واي كم ديهن وزير مهد محمد صلادة وزير محمد مرسل جامع جيلة مدحونه جل مدوج حل جاسي مدن عبد الكريم حسين جولدة هي دولة إثيوبيا وضد ولا لا وشارة إثيوبيا مرك ما تقع معي هذا إثيوبيا عيدنا ضد سومالي العيد هرتوا هذا إثيوبيا عكشة كتير ضد سومالي عكشة كتير ثانا ما تقع معي لو قال لو بيع إثيوبيا قومي فربما يسكت قومي إثيوبيا ليرة مركا إثيوبيا سومالي حدر بليه حدر أي ليه إن لبكونو كيلومتر كبرن حد كدر إسكاشي وبنيه لبادر النعبة نبضو حكومة كرا دولة سومالي دولة إثيوبيا إسكاشة إسكاشة هنا ما جوال إنترستي ويانا لبادر نعم إنه كيما دامي هم هل نعم إنه كيما دام سومالي إثيوبيا ويتغير تام تقعنا سومالي إنت كرس ويكون ما تي عيدن كذي بما تقعنا يكون إنت حاوي محاكرها قدسي سومالي إذا كل شباب يسوا يا الشباب كل هالجنتي وحويا محن كراي ترك الصومالي وحوتيه كل شو وناج وهذا شو يا سيف عن متقنا ونول وحويا وبحسبه
مركا دولد الصومالي حد شرته زل الخير إيو مدحونا فرناشو تشرب بهاد مركا زلوا درك إثيوبيا أي وحوي كعود سنين بقولي أفرج ثمن دليرة وكودن بصومالي كسوق علي إيو كوا إثيوبيا كجلا يسوق شرا والرزرة هذلك إثيوبيا مدن حلمارم رسالي وأمر كوبحيي إن فرت لجسها تامر كوا ولو سعبيني وحال الله رزورة خيرة يمدحونا فرناشو شلي ولو أماني بقولي أفرج ثمن dambiyeyal oo kuwa iyaga dambi ka soo galay kuwa anaga ma taqaan anaga galay isugu jira oo dawladda Itoobiya ka galay iyo kuwa wax weeye marka taa waa lagu aamanyay taasti waxa laga jawaabay wuxuu ahaa xiriirkii labada dawlad u dhaxeeyay ee hore loo saaxay ee uu saaxay waxa weeye ay ma hadu saaxay ee uu wasiir geel la saaxay ee uu maxaa ku raad madaxweyne Cabdikariim saaxay heshiisadaas ay ahaayeen waxa wax weeyaan laga jawaabay hadii ka lagu aamanyay waxa weeye maxaa ku raahay إن ليلة سنة سنة عبد الكريم كل دعوامي دومها هو هذا دعوامي هلا دريران ليه مركاتها أجلس تكلم ذا حوينا هدولة دقان كصومالي دي توبي مدحوين عبد محمود عمر أي ويدي حل دبان ذا دل كصومالي سؤالة ميئي سنكها بونين إن موشن لغا سو سارو دبات ذا الشباب إنت لغا دو ذا يوار انت عبد الكريم تكلم سؤال بان ويديني إن حل دبان ذا صوماليا لفتين أشرب وحويا المحان كرها موشين ما تكسر سرطان الشباب الشباب إن محاكرة هاي وحوي إنت حلب أنا ذكاه الله يهدو عبد الكريم أنا الشباب وحوي يعني إن لقبته ولا لا دقالو موشين كسر سرطان لذا ترى الشباب أي كو حيثو دون الله أنت صوماليا إيو هرمر الله أنت شعب كصوماليا إن هذا الشيء taalo ka hadli oo cid ma taqaanay u raadinaya ama u xaba urursanaya lama arkin laakiin hadda dan kale adoo leh inaad wax weeyo deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya aad wax ka sheegto kuma banaana Itoobiyana Soomaaliya cadaw kuma aha horumarkeeda rabtaa nabadgelyada rabtaa isku soo wada duuba madaxweynaha ayaa sheegay in dadka ka hadlaya arrinta qalbidhagax aysan ahayn dadka nabada jecel ee Soomaaliya ay yihiin halaagii nabadiidka u booyay Al-Shabaab dowladda Itoobiya cadu Soomaaliya inuu fadhiyo ma ogolo tii Soomaaliya ay ogolaato ma cadu Itoobiya inuu ma taqaanay in Itoobiya fadhiyo waliba in ma taqaanay loo doodo oo cadu ma taqaanay Itoobiya la og yahay oo waxa weeye ma taqaanaa ur Itoobiya waxaan ku rahay la waaqoonsay arfiga xisbi xubin kamida ayaan u mudaharaadi maxaa ma taqaanay ee uu nagu dhibo way taasi waa fikradii shucuuga Soomaaliya ma taqaanay Itoobiya hore waan dhigi karaa umana qaadanay inuu yahay shacabka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxa saatir لكن فكر الشباب ويا واحد سايبها هي واحد كل دولة يساس إتهام يسنا ما ها شعبك الصومالي ما ها دولك ما تقع ناي الصومالي ده شرفت له ولا لا هنا يشارك ناي يعني اعتراف إن ما ها وفكر الشباب هي فكر واحد ما تقع ناي ضعيفة أو حويا رقيسة أو نبتدي سؤال قبل ويا ugudan bayna madaxweynaha ayaa hadalkii soo ku soo xiray in waxa uu musha u dan ah ay ilmaha u dan yihiin taasoo ka dhigan in waxa Itoobiya u dan ah ay Soomaaliya u dan yihiin sidoo kalena waxa Soomaaliya u dan ah ay Itoobiya u dan yihiin iyo inaysan cayd u banaarin waxa uu musha dan ah ya ilmaha dan ah Soomaaliya wax dan ah ba Itoobiya dan ah Itoobiya wax dan ah ya Soomaaliya dan ah in la wada horumaro oo waxa weeyaan dawladda la horumaro yaa muhiim ah oo waxa uu taqaan nabadgelyada Soomaaliya حيدان تهي إثيوبيا لو نقولي إثيوبيا حيدان تهي لو نقولي ده حان كراي سوماليا وحوي لا بد شعبنا ولا بد شعبه ولا لا وقولت اللي سكوت حق لينا ما فينا عادقة شعبنا في سومالي بعد إثيوبيا شو سومالي بري وبهن يتي من كده شو وحوي ما حان كراي سوماليا أنا بري إثيوبيا متقن تي حالي ده هذا لا بعرف ماله نبدو يكادين راسي حك هذا قانون ليش ما كان في ماذا ما تفعل ما فينا ta shacabka Soomaaliya Itoobiya wadad walaala aflagaadadu ma fiicna anagana wayna taabanaysaa sabab Soomaali ku hadlay inaad Itoobiya maanta dhan maxaa ku raatraa waxa weeye marka la leeyahay jaar bay Itoobiya iyo Soomaaliya horta waxa jaarkaana waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya taana dhahan la ogaado waxa weeye maxaa ku raayaa halagana xishoodo aflagaadooyinka xun ee colaada keenay ee ma taqaan nabad gelyada keenay colaada waxba kaga qabanayn ma fiicna waa la isku baahan yahay lamana kala maarmi karo Itoobiya iyo Soomaaliya shacabkeedu waa isku baahay waa wax xaqiiqo la isku baahay ka muqdisho jooga bari ma taqaan aad sawayban ka soo jooga bari ma taqaan muqdisho tan waa dad walaal isku baahan laba kala maarmayo ee maxaan ku raayay dhibaatooyinka waxa keenaya maxaan ku raahay iska daayo xaqiiqada lagu soo dhawaayo
توشيتك على سكدايم وتوس على سكوا برا ودي إسرائيل لكن يا الله سكوا سمر مالنا دي أنا جا احترابا نذكر مدن هنا احترابا وحوية محن كراينا وحوية يعني بيت قران شرعي لقرا عماها إن جيت قران شرعي لقرا عماها من كم مان تو حوية كحمانة يا حال شخصي هكحمانة دبعتها الصومالية هاي ستها